mas-uuliyiintii ugu sarsareysay xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmadaasi geedballaar ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay iska casileen gebi ahaanba xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ah ee waddani islamarkaasina shaaciyey in ay ku biiri doonaan xisbi xaakimka kulmiye ee talada haatan hayaa islaamayaan ummadda islaamka ah gaar ahaan kuwa somaliland iyo xisbiga kulmiye musharaxa xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdina si weyn baan u salaamaya saacadda iminka intii ka horreysay waan ka soo horjeeday waddani baan ahaa guddoomiyaha waddani baan ahaa waxaan iska casilay xisbigii waddani waxaanan ku biiray laga bilaabo iminka xisbiga kulmiye mujaahidkana waxaan leeyahay raalligelin weyn baan kaa siinayaa geedbalaar iyo arrimaheeda maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 9-aad 2017 waxaanu caddaynaynaa inaanu ka soo baxnay xisbigii waddani oo aanu ku soo biirayno xisbiga kulmiye ama adigoo iimaanka ka kacsan uma timaada waxaanu leenahay xisbiga kulmiye aanu nahay weligeen aanu ahaanna gaar ahaan muuse biixi cabdi waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadaadii geedballaar hadda ka hor waxaanu ahayn xisbiga waddani laakiin marka aanu annagu hoos u eegnay wax walba aanu eegnay waxaanu maanta oo sabtiya oo 22-ka bisha aan shaacinaynaa in aanu nahay xisbiga kulmiye sidoo kalena waxaa is-casilaada mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddani soo dhaweeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani gebiile u mahadnaqaya magaalada geedbalaar oo iscaddaysay inay tahay xisbigii kulmiye dadkuna hadday ummaddu hadday taariikhdeeda xaqirto iyaguna way xaqirmaan maanta muuse iyo cabdiraxmaan baanu isaga dhigaynaa cidda leh waa cid somalilaannimada xaqiraysa qabyaaladda lagu sheegayo qaranku waa marka cabdiraxmaan baa musharaxa la leeyahay baa qabyaaladdu wax u tartay qabyaaladdu muuse waxbay yeeshay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo madaxda xisbiga gobolka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya guddoomiyihii gobolka guddoomiyihii degmada geedbalaar ee xisbiga waddani guddoomiye xigeenkii iyo xogeeyihii mas-uuliyiintii ugu sarraysay oo maanta muujiyey magacii iyo hooyadii halganka ee geedbalaar meesha magaalada geedbalaar waa dadka reer geedbalaar waa dad taariikh kuleh somaliland nimanka mujaahidiinta ah maanta xisbiga kusoo biiray waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay garteen waaqiciga dalka ka jira maanta waa maalintii mujaahidka waa maalintii halganka waa dadkii la tuhmayey ee uu mahdi ka mid ahaa ee maxamed ismaaciil uu ka mid ahaa ee anugu ka mid ahaa ee cumar ibraahim ka mid ahaa waxa weeye waxaanu nahay kulmiye taba ha ahaatee arrintani ayaa ku soo beegnaysa wakhti uu ku soo fool leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani magaalo madaxda gobolkani gebiile waa cilmi maxamed jaamac fugaan aragga xorta star tv magaalada gebiile